kani waa superstarkii Hollywood ka Richard Gere waxa ninkaas isagu markaa uu si qasab ah daanka uga dhunkanaya atrishada Shilpa Shetty xilli ay ka qayb galayeen bandhig lagu wacyigelinayo dadka AIDS-ka ama xanuunka fayraska AIDS-ka markaa qaba. Hadaba muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaan dhacdadii sanadii 2007-dii dhacday, Shilpa Shetty-na ay mudaaharaadkii ugu badnaa ka kacisay gudaha waddanka India, sidoo kalena lagu xukumay Hollywood star-ka Richard Gere in markaa la soo xiro. Waliba maxkamad ku taala waddanka India ay amar ku bixisay in dhaqanka India u yaala uu jabiyey, sidaas darteedna xabsiga loo taxaabo. Sirtan ka qarsoon oo aadan waxba ku ogeyn ayaa muuqaalkan daawadayaal ku eegi doonaa. Waxaad iga daawanaysaa Janaalka Cabdillaahi Qadar, waxaana kaa codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo furanaya gambaleelka, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani. Hollywood star Richard Gere oo xilligaasi isagu aaday waddanka India ayaa waxaa lagu xukumi gaaray in xabsiga loo taxaabo. Weliba maxkamad ku taala waddanka India ayaa xukumaysay. Superstarku waxaa la sheegay in uu isagu markaa uu isdifaacay, inkastoo uu dhunkasho qasab ah uu markaa dhunkaday isagoo daanka ka dhunkanaya atrishada lagu magacaabo Shilpa Shetty. Durbadiiba, dhunkashadaasi oo meel stage ah ka dhacday ayaa waxay keentay in ay duufaano iyo duufaano kacdoonna ah oo looga xanaaqsan yahay dhaqanka uu superstarka markaasi Hollywoodka ee Richard Gere uu sameeyey kuna sameeyey gabadhaahi reer India, ayaa waxay keentay in maxkamad ku taala waddankaasi ay waaran soo saarto lagu xiraayo jilaaga. Gere oo isagu aad ula yaaban waxa ay India ku dhaqmayso ayaa sheegay inuu isagu wax qaldan uusan samaynin, balse kaliya un uu gabadha daanka bas uu markaasi ka dhunkaday. Arrintan waxay dhacday marar badan maxaa yeelay xilligaas waxay ku guda jireen wacyigelinta dadka AIDS-ka qaba iyo sidoo kale dadka truck driver-ka ah oo waddanka India xanuuno badan markaa ay ku dhaceen. Arrintan qaybo badan oo waddanka India ayaa aad markaasi looga bannaanbaxay siiba kooxda iyagu mayalka adag ee diinta Hinduuga haysta, waxaana ay keentay in aad looga xanaaqo ficilka Shilpa Shetty maadaama uu liddi ku yahay bay yidhaahdeen dhaqanka waddanka India. Dhacdadan kadib, atrishada Elizabeth Hurley iyo Aaron Nayaris arooskoodii markaasi qaabka hindiga ah loo sameeyey ayaa isna waxay ku tilmaameen in uu ahaa mid lagu dhaleeceynayo ama lagu dacaayadeynayo dhaqanka hinduuga ay isku guursadaan, sidaa warbaahinta gudaha ay soo tabiyeen. 41 jirka British ee aktarada ah modelkana ah, sidoo kalena 42 jirka Indian businesska ama ganacsadaha reer India ayaa waxa iyagu isku guursadeen xaflad qaab hindu ah ku dhacday waliba hotel Balasa oo ku yaala galbeedka waddanka India magaalada Jodhpur, halkaas oo markaasi uu ka dhacay xaflad aroos oo aad u ballaaran. Xilligaas waxa ay wajahayeen dadka hinduuga ah xaalad dhibaato oo aad u adag, waxaana intii xafladdu ay socotay lagu cabay khamri aad u fara badan, taasoo reer galbeedku ay aad u jecel yihiin, balse dadka hinduuga ay kasoo horjeedaan cabitaanada caynka soo kale. Haddana waxaa ugu darsatay kiiskii Gere maxkamad ku taala waqooyiga Jaipur, magaalada waa waqooyiga magaalada Jaipur, ayaa iyaduna waxay amartay in la soo xiro xilli laga jawaabayo cabashada mid ka mid a qareennada gudaha waddanka India. Gere waa nin isagu budhusti ah, inkastoo uu ka tirsan yahay superstarada Hollywoodka ah, waxaana uu si markaasi joogta u soo booqdaa waddanka India si uu ula kulmo ninka budhistiga ugu weyn ee Dalaleema, waxaana dhacdadaasi ama markaa ay keentaa in u suurto gasha in uu la kulmo. Hase ahaatee, waxa uu isku difaacay sida tan: anigu gabadha daanka bas ayaan ka dhunkaday, wax dhibaato ana kuma samaynin, ayuu ku yiri mid ka mid a barnaamijyada markaasi uu ka qaybgalayo oo live show ahaa. Inkastoo Gere waqtigaas uu 57 sano jiray, haddana waxa uu ahaa nin hablaha aadka u quruxda badan, jecel xafiiska jooga, gentleman ah oo aad u degan, balse maxkamadda ayaa waxay ku xukuntay 3 bilood oo xariga iyo lacag ganaaxa iyo in uu markaasi maxkamadda yimaado si isku difaaco kiiskiisa. Hase ahaatee, waxa uu sheegay taa beddelkeeda in India ay ka jiraan xisbiyo markaa siyaasadeed oo u ololeeya arrimo aan macquul ahayn, waana sababta moraalka booliiska waddanka India uu u yahay mid markaa bannaanka jooga. Shilpa Shetty ayaa bannaanka iyadana u soo baxday,
xilligaasi oo ka hadlaysay arrintan la yaab kale ee markaa qabsatay. Waxay tiri, Jera waxa uu isagu igu sameeyay bay tiri mid ka mid ah aflaamtiisa. Waliba aflaamtiisa ayaa waxa uu ku soo bandhigayay arrin entertainmenti ah. Waxa uu sameeyayna waxa ahayd wax entertainmenti oo barnaamijka wacyigelinta ayaa xiiso loogu yeelayay ee ma aysan ahayn wax ku talagal ah oo uu anigu markaasi qaasa iigu beegsaday. Hase ahaatee marka dhunkasho ay noqoto bay tiri, kaliya wuxuu iga dhunkaday daanka ee wax dhibaato ah oo aan isleeyahay dhaqanka waddanka India saameyn ayuu ku yeelanayaa iguma sameyn ninkaas lagu magacaabo Jera. Shilpa Shetty markii sidaas ay isku difaacday ayaa dad fara badan waxa ay sheegeen in waddanka laga saaro maxaa yeelay haddii sidan ay ku sii socoto waxa ay carqaladeyn doontaa dadka reer Hindiya caadooyinka iyo dhaqanka markaasi u yaala. Shetty xilligaas waxa ay ahayd ku guuleystaha Celebrity Big Brother Reality TV show ee waddanka Britain ee sanadkaasi. Hase ahaatee shumiskaas daanka laga dhunkaday ayaa waxa uu noqday mid fawaaxisho ay ku tilmaamaan qoliyaha haysta diinta Hinduuga. Hase ahaatee iyadu waxa ay kaliya ay sheegtay in ninkaas uu markaa canjilaya ama uu markaasi jilayay filimkiisii Shalwee Dansi oo markaa uu isagu dadka ku madadaalinayay joogay eventigii lagu hormarinayay ama lagu wacyigelinayay dadka AIDS-ka qaba, waxaana ninkaas uu qaab jilin ugu sameeyay bay tiri Bollywood style-ka isaga oo haba yaraatay ku hadli karin luqadda Hinduuga. Dad badan oo iyagu commentiga kasoo dhiibtay ayaa si isdaba joog ah waxay ugu qeexeen inaysan ku faraxsanayn, waliba kooxaha mayalka adag waxay sheegeen arrintan in ay markaa dhaawaceyso dhaqanka waddanka India iyo dhaqanka dadka Hinduism-ka ee diinta Hinduuga haysta. Haddaba Shilpa Shetty murankaas ayaa dhexda ka gashay, waxaana filayaa in xogta sirta ka qorsoonayd in aad ogaatid. Muuqaalka laga soo saaray la wadaag saaxiibadaada waana ku maasantahay daawashada.